بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت wanaagsan kusoo dhawaada waxaanu dhexda kaga jirnay course-keeni aan ku baranay fraction-ka khaasatan qaybtii isku darka marka fraction-ka waa laba qaybood qaybtii hore waxa la yiraahdaa improper iyo proper fractions okay midna waa markii sareeyo weyn yahay midna waa markii hooseeyo weyn yahay sidoo kale qaybta tan maanta waxaan ku arki doonaa insha Allah adding mixed fractions okay mixed fraction waxa la yiraahdaa waa chachapku markuu horgala leeyahay kuwii hore aynu soo arkaynay kuna waxay kuwii ugu dambeeyay aan ku siinay ka shaqeynayay kuwii hore ka soo shaqeynayba ma lahayn horgale laakiin xisaabtan imika waxay leedahay horgale kuwa marka horgalaha leh qaabka looga shaqeeyo ayaan 10kan ku baran doonaa maxaa la yiraahdaa waliina waxaan ku jirnaa ku dartii markaan ka shaqeynayno xisaabtan shayga kaliya ay kaga duwan tahay xisaabta hore tusaalayaasha hore ku soo arrin waxa weeye horgalayaasha xisaabta horgala ma lahayn laakiin horgalayaal bay leedahay oo xisaabta ka horeeya talaabada koowaad iyadoo ay jirto dhowr qaab oo looga shaqeeyo san arki doono hal qaab loogama shaqeeyo sidii tusaale hore soo arknay laakiin talaabada ugu horeysa waxa weeyaan inaad iska saarto ama xisaabta aad ka saarto horgalayaasha si uga saaraysa waxaad sameynaysaa tiradan ku dhufanaysaa oo tirada ku daraysaa marka 4 baad ku dhufanaysaa 3 oo hal ku daraysaa tanna tiradan ku dhufanaysaa oo tirada ku daraysaa markaas tirada halkan taalo ayaa tan ku dhufanaysaa kadibna midda xagga sareeyaha ayaad ku daraysaa tusaale marka maxay noqonaysaa hadii bilowno waxa leenahay 3 4 ku dhufo oo hal ku dar 3 4 lagu dhufto waa 12 hal lagu daray waa 13 kadibna waxa leedahay 13 oo la hoos dhigay 4 calaamadina waad soo qaadanaysaa maxay ku dartaa kadibna sidoo kale tan waxaad oranaysaa 4 ku dhufo waa 16 2 ku dar waa 18 kadibna 18 oo la hoos dhigay 4 ayaad leedahay halka markuu ugu gaarto marka waxay gaartay tusaalayaasheen 10ka hore ku soo baranay kaliya waxaad sameynaysaa hooseyaasha waa isku mid iminka mid baa ka soo qaadanaysa waa 4 kadibna sareeyaasha ayaad isku daraysaa 18 markaad 13 ku darto waxaad helaysaa 31 okay kadibna 31 ayaad 4 u qaybinaysaa kadibna waxaad u saaraysaa 7 okay 8 way ka badanaysaa waa 28 kadibna waxa soo haraysa aw haraagu noqonaya 3 kadibna waad kala wareejinaysaa oo qaabkaad u qorayso wuxuu noqonayaa qaabkan waxaad oranaysaa todobada ayaa waxay noqonaysaa horgale 3 sareeya iyo 4 hooseeya macnaha numberkan kor buu aadaya kana xagu tagaya kana markasta xagu tagaya way isweydaaranayaan sayno 10ka hore aynu ku soo baranay wadiiqada waa uga shaqeyn kartaa waxa jirta wada kale oo aad sameyn karto oo aan isleeyahay tan way ka fududahay wadada kale maxay tahay horgalayaasha wad ka imaanaysaa waxaad soo qaadanaysaa xisaabta caadiga ayaad soo qaadanaysaa waxaad oranaysaa 4 oo la hoos dhigay 1 oo lagu daray 2 oo la hoos dhigay 4 okay 4 tiiba hal meelood oo lagu daray 4 tiiba 2 meelood lagu daray maxay noqonaysaa marka waa 4 tiiba 3 meelood ay soo baxaysa marka kadib waxaad oranaysaa okay hooseyaasha mid ka qaado maadaama ay isku mid yihiin kadibna sareeyaashana isku soo dar waxay noqonaysaa maxay 3 okay 3 markay noqoto kadibna waxaad isku soo daraysaa maxay waxaad isku soo daraysaa labadii horgalayaasha 3 lagu soo daray 3 lagu daray maxaa la yiraahdaa 4 kadibna 7 ay noqonaysaa sidaad u jeedo xisaabta halkan inooga soo baxday waxay la eg tahay xisaabta halkan inooga soo baxday okay labada qaabood uga shaqeyn kartaa tusaalaha xiga hadaan fiirino tusaalahan waxaan leenahay kow horgalayaashan ka saarana marka ugu horeysa see uga saarana 4 5 ku dhufo oo hal ku dar kadibna qaybtan waxay noqonaysaa 3 oo lagu dhuftay 2 oo 2 lagu daray kadibna waxaan oranaynaa sida tan 4 markaad ku dhufato 5 waa 20 hal ku dar 21 oo la hoos dhigay 4 oo lagu daray 3 oo lagu dhuftay maxay 3 oo lagu dhuftay 2 waa 6 hal ku darna waa 8 okay so 8 oo la hoos dhigay 3 iminka hooseyaashu way kala duwan yihiin mid ma qaadan karno maadaama isku mana qaybsamaan marka maxaan sameeynaa san 10 hore ku soo barana waa isku dhufanana kadibna natiijada ka soo baxda waa 12 12kii ayaa waxaan u qaadanaynaa
hooseeye 12 kan aynu afartan u qaybinana oo ka ku dhufanana wixii noo soo baxay qoranana 12 kan dana 3 u qaybi oo ka ku dhufo 12 markaad u qaybiso 4 waa 3 lagu dhuftay 21 waa 63 okay 63 hadana u qaybi 3 waa 4 8 ku dhufana balaastan waa soo qaadanana 8 lagu dhuftana waa 32 kadibna hooseeyeen soo qaadanana mar labaad kadibna sareeyaashan isku darayna 63 lagu daray 32 waa 93 okay 93 ayaynu marka u qaybinana 12 hadaan 93 12 u qaybi okay numberka ugu dhow waxa weeyaan waa 7 weeyaan oo keenaysa 84 keenaysa markaad kala jirtana haraag wuxuu noqonayaa marka 9 ayuu noqonayaa kadibna maxaynu qoranaa numberka halka markuu marayo id kala wareejinaysa kadibna wuxuu noqonayaa 7 9 ka kor aadaya 12 kana hoos baaday halka ifan markay marayso waa si simplify garan kartaa oo qaybtan iyo qaybtan hadaad mid walba aad u qaybiso 3 min 3 hadaad u qaybiso 3/4 ayay noqon kartaa oo waad si fududayn kartaa in hadaad inaad tijaabiso waxa la sameeyaa numberkan ayaad kan ku dhufanaysaa sidii markan horgalaha ka saaranay oo kan ku daraysaa waa inuu ku soo baxo marka numberkan ee ah 93/12 waa tahay numberka ugu dambeeya tusaalayaasheenan waxa weeyaan waa numberkan sida caadiga isna waxaan ka saaranaa horgalayaasha waxaan oranaa 6 lagu dhuftay 2 waa 12 hal ku dar waa 13 kadib noqonaysa 13 oo la hoos dhigay 6 okay plus soo qaado 3 waxaad ku dhufataa 4 iyana waa 12 oo lagu daray 2 waxa weeyaan waa 14 oo la hoos dhigay 3 halka xisaabtu markay ku soo baxdo halkana markay maraysana sidaan 10 hore ku soo marnay xisaabtu hooseeyaasha markasta fractionka waxa ku xukuma waad fiirinaysaa hooseeyaasha hadda way kala duwan yihiin laakiin way isku qaybsamaan markay isku qaybsamaan laba hab baynu uga shaqeyn jirnay inay isla ekaysiiso oo aad tiraahdo kana waxa ku dhufo 2 say 6 u noqoto labadan ay 4 xagga sare ku dhacdo iyo inaad midka weyn qaadano labada waad sameyn kartaa okay waa laba hab okay so imika hadaynu qaad aynu isla ekaysiinaba annaano kana waxaad ku dhufanaysaa 2 ku dhufo labadii xagga sarena waad ku dhufanaysaa marka maxay noqonaysaa basically 13 oo la hoos dhigay 6 oo la ku daray halkan markaad 14 ku dhufato waa 28 oo la hoos dhigay 6 macnaha weyn isla ekaysiinay dhinacan sida dhinacan inoogu leekaato hooseyaasha isku mid noqdaan maadaama 3 ku dhufanay saynu 6 u helno oo ay labaduba isku mid noqdaan marka aad hooseeyaha numberka aad ku dhufato waa inaad koreeyihiisana marka ku dhufato halka marka ku gaarto hooseeyaashu waa isku mid baad ka soo qaadanaysaa oo ah 6 kadibna sareeyaashana waa isku soo daraysaa sareeyaasha marka isku soo darto waxay noqonaysaa 41 okay 41 gii baad u qaybin 41 gii markaad u qaybiso 6 u qaybi maxaad u saari kartaa 6 u saar waxay noqonaysaa 36 bay noqonaysaa lana 7 hadaan u saarno 42 bay noqonaysaa way ka badanaysaa kadibna 5 ayay noqonaysaa hooseeyaasha 41 markaad ka jarto 36 kadibna maxaad sameyn kartaa sideen baad u qoraysaa 6da horgala noqonaysa 5 tu korbi tagaysa iyo 6 kale qaabkan ayaad u qoraysaa haddii aad fiiriso qaabkii kale aynu isticmaalno halka markii maraysa xisaabtu hadaynu raahno okay aynu hooseeyaasha ka weyn qaadano iyana waad sameyn kartaa hooseeyaasha hadaynu raahno ka weyn baynu qaadanana kadibna 6 aynu u qaybino 6 oo ku darno kan ku dhufano waa 13 hadana 6 3 u qaybi waa 2 ku dhufo waa waxa weeyaan waa 28 2 ku dhufo 14 waa 28 kadibna sad u jeedo meeshii bay maraysaa labadaan isku soo dar labada markaas isku soo darto waa 41 kadibna 6 u sii qaybi
okay lixdii markaad u sii qaybiso 41 giina waxay soo baxaysaa xisaabteennii caadiga ahaa ee qaybtan nooga soo baxday qaybtan ka soo baxday so waxa weeyaan waa 6 waa 5 kadibna natiijadana bay soo dad kala wareejiso waxay noqonaysaa 6 5 over 6 so tan iyo tan waxa weeyaan sidoo jeedo waa isku mid weeyaan qaabkaasi marka waa qaabka aad uga shaqeynayso fractionka khaasatan mixed fractionka ama jajabku marka ay leedahay horgale okay waxaan jeclahay inaad fahantay qaybtan waxaan ku dhaafayaa laba xabo inaad ka shaqeyso okay qaybta kood waxaad ka shaqeynaysaa exercise waxaad ka shaqeynaysaa numberkan okay laba horgala ah hal baa sareeya hooseeyaashu hoosii waa 5 oo lagu daray saddex baa horgala sareeyuhu waa 2 hooseeyuhuna waa 3 okay xabada waa xabada koowaad xabada labaadna waa tan waxaad ka shaqeynaysaa iyana horgaluhu waa 4 hal baa sareeya hooseeyuhu waa 2 tanna waa 3 oo horgaluhu yahay 5 hooseeyuhuna uu yahay 6 okay labada xabo fadlan ka shaqee kadibna insha Allah waxa ay ku soo baxdo comment assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan ku soo dhawaada waa mar kale iyo course-kii fractionka ama jajabka casharkiisii labaad insha Allah casharkan waxaynu ku baran doonaa isku darka fractionka iyo sidoo kale simplifying wax la yiraahdo oo ah sida loo fududeeyo xisaabta waa tahay markaynu ka hadlayno ama aynu baranayno fractionka isku darkeeda waxaan haysanaa saddex mas'alo waa inay mid noqoto fractionkaasi ama maxaa la yiraahdaa jajabkaasi sideedaba waxaan soo aragnay casharkii hore waxaan ku soo baranay number kasta oo number la hoos dhigay numberka sare waa numerator meesha numberka hoosena uu yahay denominator markasta fractionka waxaad fiirinaysaa denominatorska ama hooseeyaasha okay hooseey marka numberku sidan oo kale yahay waa 3 midood okay 3 midood waana saddexda tusaale aan halkan aan soo dhignay qaabka koowaad waa hooseeyaashu inay isku mid yihiin sida numberkan oo kale okay hooseeyaashi waa isku mid qaab aynu uga shaqeyn doonaa kan hooseeyaashu way kala duwan yihiin laakiin way isku qaybsamaan oo hadda 6 iyo 2 waxa weeye way isku qaybsamaan iyana qaab gaara ayaan uga shaqeynaa dhinaca markaad fiiriso hooseeyaasha 3 iyo 5 koow isku mid maaha marka labaadna isku mal qaybsamaan iyana qaab aynu uga shaqeynaa marka saddexda masalaba waa inaad fahanto basically marka aynu ka shaqeynano fractionka khaasatan ku darta iyo ka jartaba aynu inoo soo socota okay numberka koowaad haddana ka bilowna ama tusaalaha koowaad waa marka ay isku mid ka yihiin hooseeyaashu kaliya waa mid ugu fudud waxaad oranaysaa hooseeyaasha maadaama isku mid yihiin hal mid baad ka soo qaadanaysaa 7 ay ahaayeen hal 7 ka soo qaadan sareeyaashana waad isku daraysaa oo maxay noqonaysaa waa 4 xisaabtooda ka shaqeysaba kaliya intaas ay natiijadeedu noqonaysaa okay waxaan haysanaa tusaale kale oo kanoo kala ka soo qaad waxaad haysataa 4 oo loo qaybiyay 3 ama 4/3 plus waxaad la oranaysaa 2 over waxa leedahay 3 okay ama 1 over 3 okay kadibna maxaa sameynaysaa maadaama hooseeyaashu isku mid yihiin hal mid baa ka soo qaadanaysaa oo ah 3 okay just hal mid baa ka soo qaadan sareeyaashna waa isku daraysaa oo maxay noqonaysaa 5 bay noqonaysaa okay haddaad fiiriso number kale oo isna kaasoo kala macnaha number kasta oo fraction ah haddii hooseeyaashu isku mid yihiin oo ay ku dar tahay hooseeyaasha hal mid baa ka soo qaadan sareeyaasho dhanna waa isku daraysaa ka soo qaad dhowr number weeyaan halkan waxa weeyaan waa 1 okay over 8 oo lagu daray 2 over 8 oo lagu sii daray 3 over 8 okay numberka markaad fiiriso
khasab maaha inuu laba number yahay ama saddex number yahay uu number badan yahay xisaabtuba haddii ay ku dar tahay isla markaana hooseeyaasheeda ay isku mid yihiin dhammaan waxa hooseeyaasha oo dhan hal mid baad ka soo qaadanaysaa okay sareeyaasha oo dhanna waad isku daraysaa halka waa maxay waa 5 lagu daray basically hal oo ah 6 okay halkaas oo kale markay maraysa waxa la isticmaalaya simplify oo ah waxa raadinayna waan arki doonaa cashada inoo soo socda numberka basically number u wada qaybsan waad si fududaynaysaa soo halkan oo kale labo ayaa u wada qaybsama soo kana labo u qaybi waa labo kana so 4 waxay noqonaysaa kana u qaybi basically labo waxa weeyaan waa 3 over 4 okay qaabkaas waa qaabkaad u si fududaynaysaa arki doona qaabkaas marka waa misalada koowaad markasta oo hooseeyaashu isku mid yihiin hal mid baa ka soo qaadan sareeyaashana waa isku daraysaa tusaalaha labaad wuxuu leeyahay waxa weeyaan sida tan marka koowaad waxaan hooseeyaashu isku mid maaha laakiin way isku qaybsamaan halka marka laba qaybood baa looga shaqeeyaa labada qaybood ba aynu fiirino qaybta koowaad waxa weeye hooseeyaashu maadaama ay isku qaybsamaan waxaad qaadanaysaa ka weyn ayaad soo qaadanaysaa waxaad u qaadanaysaa hooseeye ahaan ayaad u qaadanaysaa okay ka weyn baad soo qaadan adoo ka dhiganaya hooseeye kadibna maxaad sameynaysaa oo ku falaysaa waxaad sameynaysaa hooseeye numberkan aad soo qaadatay ayaad numberkan u qaybin oo kan ku dhufan sidoo kale kanaad kan u qaybin oo kan ku dhufan okay 6 markaad 6 u qaybiso waa hal oo lagu dhuftay 4 waa 4 okay blastna waa soo qaadan hadana 6 baan waxaan u qaybinanaa maxay 6 baan waxaan u qaybinanaa 2 okay waa 3 3 ku dhufo waa 9 okay halka markay marayso waxaad oranaysaa marka sareeyaashu baan isku daraynaa oo ah 4 lagu daray basically 9 waa 13 okay 13 oo loo qaybiyay ay noqonaysaa 6 halka markay marayso waan si fududaynana maxaad oranaysaa okay 6 u qaybi 13 okay 2 u saar kadibna waa 12 hooseeyaashu ama hooseeyo wuxuu noqonayaa ama haraag wuxuu noqonayaa hal buu noqonayaa halka markaad marayso kadibna xisaabtan waxaan u qoraynaa qaab la yiraahdo mixed fraction oo xisaabta waxa la yiraahdaa proper fraction iyo mixed fraction waan arki doonaa waxaad sameynaysaa hooseeyaha koreeyo noqonaya koreeyad ka dhigaysaa tuuga xagga ku yaalana horeeyo noqonaya kadibna waxaad hoos dhigaysaa 6 so numberkani basically markaad ka shaqeyso oo adoo qaabkan maraya wuxuu soo baxayaa qaabkaas oo kale okay qaab kale hadaynu fiirino oo aan uga shaqeyn karno basically xisaabtaas waa sida tan waxaad oran kartaa halka markay marayso waxaad oranaysaa okay isla ekaysi labada dhinac aynu isla ekaysiinaa hooseeyaasha aynu isla ekaysiinaa oo sidee oo macnaha numberka weyn ayay numberka yar aynu ka weyn la ekaysiinaa see u la ekaysiinaa waxaan fiirinaa numberka markii numberka lagu dhufto numberkan keenaya ficlan waa 3 so 3 baan halkan ku dhufanaysaa marka hore okay 3 baad ku dhufan kadibna 6 bay ku imaanaysaa 3da markaad kan ku dhufato sareeyihiisana waa inaad ku dhufato ina waa khasab okay sareeyina aan ku dhufato so sareeyahana waynu ku dhufanaynaa xisaabta marka maxay soo baxaysaa xisaabta waxay soo baxaysaa numberkan 4 oo loos dhigay 6 oo lagu daray xagga sare maxay noqonaysaa 9 oo maxay la hoos dhigay 6 iminka saad u jeedo hooseeyaasha weyn isla ekaysiinay si isku leekaysiinay dhinaciga yaraa aynu 3 ku dhufanay soo inoo aynu 6 u helno isla 3da aan hoos ku dhufanayna waa inaan kor ku dhufano good inta markaynu helno ayaan waxaan oranaynaa marka xisaabtu waxay inoo tagtay marka pointigii koowaad kii ugu horeeyay ee ugu fududaayo kale tagtay maxaad sameynaysaa hooseeyaasha imika waa isku mid kadibna mid ka soo qaado sareeyaashana isku dar waa 13 okay kadibna halka markay marayso waxaan oranaynaa basically isku qaybi sidoo kale marka isku qaybiso tirada 6 loo qaybiyay 13 laba bad u saaraysaa waa 12 hal kadibna uu kala wareegaya halku xaggu u wareegaya tuuguna xaggu u wareegaya sigiskuna xaggu u wareegaya marka waxay
waxay noqonaysaa 2 1 2 1 60 ayay noqonaysaa marka. Okay, qaabkaasi waxa weeyaan waa qaabka labaad aad xisaabta uga shaqeyn karayso. Haddaynu fiirino numberkii inoo dambeeyay ee ahaa isagu ka duwanaa labadan horeba. Numberkan muxuu ahaa? Numberkan wuxuu ahaa hooseeyaashu iskumana qaybsamaan isku midna ma. Okay, way kala duwan yihiin. iyada maxay sameyn doonaa marka? Laba mithal waa sameyn kartaa inaad tiraahdo okay inaad labadaba aad raadiso wax leedo common denominator oo ah kan number ku dhufo kan number ku dhufo oo hooseeyaashu ay isku mid noqdaan. Tusaale haddaad kan hadda dhinacan aan laba ku dhufto okay waa 6 dhinacan haddaan laba ku dhufto waxay noqonaysaa iyana 10 isku mid ma aha. maxaan sameyn karnaa inaad tiraahdo dhinacana 3 ku dhufo dhinacana aad ku dhufato maxaa la yiraahdaa aad 5 ku dhufato kadib dhinacana waxaad helaysaa 15 dhinacana 15 baad helaysaa. qaabkaasna waa qaab aad mari karto laakiin qaabka ugu fudud waxa weeyaan labadooda ayaad isku dhufanaysaa. okay labadooda ayaad isku dhufanaysaa maxay noqotay 15 kadibna 15kii ayaynu hooseeyo u qaadananaa kadibna waxaan sameynaa sidii tii tanoo kale 15ka ayaynu numberkan u qaybinanaa 5 oo ka ku dhufanana maxay noqonaysaa 15 5 u qaybi waa 3 hal ku dhufo waa 3dii lagu daray hadana 15 okay u qaybi maxay waxaad u qaybinaysaa 3 baad u qaybinaysaa marka aad 3 u qaybiso waa 5 waxaad oranaysaa waxaad ku dhufataa 3 iyana waa 15 okay 15 marka sareeyaan baa iminka isku daranaa okay 15 lagu daray 3 waa 18 loo qaybiyo 15 bay noqonaysaa okay kadibna isku qaybi waxaad tiraahdaa 18 u qaybi hal baad u saaraysaa 15 hooseeyaha wuxuu noqonayaa haraaga wuxuu noqonayaa 3 okay haraagu markuu 3 noqdo kadibna way kala wareegaysaa 3da korgee halka horeeya ka dhig saas oo kale kadib maxay soo baxaysaa xisaabtaasi 1 horgala ah 3 sareeya oo loo hoos dhigay 15 xisaabtaasi basically qaabkaasi soo baxaysaa. okay waxaan jeclaan idila fahamtay insha Allah ila soo casharka xiga oo aynu sii wadi doono isla maxaan ku leeyahay casharkan waxaan ku siinayaa 3 qaybood ayaa adna ku siinayaa casharkana xiga waxaan ka hadli doonaa insha Allah xisaabtu marka ay horgala leedahay. iminka 3 qaybood adna ku siinayaa oo sidan oo kala okay midi waxay noqonaysaa sida tan tii koowaad ay hooseeyaashu isku mid ahaayeen talabaad waxaad ka shaqeynaysaa numberkan waxaad oranaysaa 3 over 8 plus 1 oo loo qaybiyay 2 ta saddexaadna waxaad ka shaqeynaysaa numberkan waan ku kala bedelayaa waxaad oranaysaa 2 7 plus okay 3 5 okay saddexda number insha Allah isku day inaad ka shaqeyso waxaan tusaalayaal fara badan ku bixin doonaa casharka xiga khaasatan markaan xisaabta ay leedahay horgale okay ila soo casharka xiga maca 15ka ayaynu numberkan u qaybinanaa 5 oo ka ku dhufanana maxay noqonaysaa 15 5 u qaybi waa 3 hal ku dhufo waa 3dii lagu daray. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وناكسن ان كسر دواذا وحينو دحذا كجرني ان وعشركي ان صدحاد ما افراد ان كم اذا تحناها كورسكا فراكشنكا قيبها حساباتكا عاد كلا سعتاش بكدا aflahcomputer.com iyo YouTube channelka Aflah Computer Academy ان waxaan ku guda jirnay qaybtii fractionka khaasatan qaybtii additionka ama isku darka jajabka insha Allah casharkeena maanta qaybtii baan sii wadi doonaa laakiin intayna bilaabin bal waxaan rabnaa inaan fahanno dhowr qodob oo aynu horeyna u soo sheegnay casharada dhexdooda oo ah fraction terminologies okay inaan fahanno maxaa la yiraahdaa terminology-ga ama erayada aynu isticmaalano fractionska tusaale like fractions improper fractions proper fractions iyo mixed fractions okay lana buuga aan isticmaalayno waxa weeyaan waa just tusaalayaasha waan ka sharaxaynaa terminology-gina waan sharaxnay erayada kadibna waxa weeyaan aad bay u sahlan tahay inaad fahanto marka like fractions sidoo kale waxa loo yaqaanaa same denominator ama common denominator waa marka jajabku uu hooseeyaashu ay isku mid yihiin okay ay xalida like fraction tusaale waxa tiri 2 over 4 plus 1
oo la hoos dhigay 4. okay qaabkan oo kale xisaabtan oo kale ayaan waxa oranaynaa waa like fractions leena hooseeyaashu waxa weeyaan way isla egyihiin ama waa isku mid waxa la yiraahdaa improper fraction baa jira waxa la yiraahdo okay improper fractions waa marka laba number is hoos dhigto oo maxaan karado uu ka sare weyn yahay tusaale waxa tiri halkan waxaan niri 5 oo la hoos dhigay 3 saad u jeedo xisaabtan waa jajab laakiin jajabka marka sareeyuhu weyn yahay ayaa waxa la yiraahdaa improper fraction okay marka waa inaad sii yarayso waa arki doona proper fraction waa maxay proper fraction waa markuu sareeyuhu yar yahay hooseeyuhuna weyn yahay na waxa la yiraahdaa proper fraction soo natiijadu haday tan ku soo baxdo halka waad ku dhaafi kartaa laakiin natiijadu markay ka weyn ku numberka uu bilmetal kale sarre uu weyn yahay halka kuma dhaafi kartid waa inaad sii yarayso good mixed fraction waa maxay mixed fraction waxa weeye markii xisaabta ay ku soo baxdo mixed fraction waan soo arnay waa xisaabtu markii horgala leedahay ayaa la yiraahdaa mixed fraction tusaale numberkani waxa weeyaan waxa weeye waa improper fraction oo see u noqday number sareeyaha ayaa weyn okay marka waa inaan sii yarayno aan idhaahno 5 u qaybi 3 okay kadibna waxa tiraahdaa hal u saar waa 3 haraag wuxuu noqonayaa 2 kadibna hadaynu kala wareejino xisaabtan waxay soo baxaysaa 1 2 oo la hoos dhigay 5 ama 1 and 2 50s okay xisaabtu qaabkan markay noqoto horgalay yeelatay then waxa la yiraahdaa marka mixed fractions then xisaabta marka waxa la yiraahdaa kadib waxa la yiraahdaa marka xisaabtaas mixed fractions so like fractions waa maxay waa marka hooseeyaashu isku mid yihiin xisaabta improper fractions waa maxay waa markuu sareeyuhu weyn yahay proper fractions waa markuu hooseeyuhu yar yahay hooseeyuhu weyn yahay mixed fractionsna waa xisaabtu marka ay leedahay horgale ay leedahay intaas marka waa hordhac iyo inaad ila fahanto terminology-gaas aan bilowna marka cashirkeena maanta waa tahay buugga waxaanu ka hadlaynaa insha Allah maanta waxaanu ka bilaabanaa waxaanu taaganahay waa buugga boggiisa 21aad weeyaan buugga ficlan waxaad kala digi kartaa website-ka aflahcomputer.com meesha course ku jiro casharada hoostooda ayaad fiirinaysaa meesha books ku qoran tahay halkaas kala digi kartaa buugga markaan fiirino maanta waxaanu ka shaqeyn doonaa ma arki doona xaleedo adding more than 2 fractions waxaan soo aragnay laba fraction oo la isku daray tusaale qaybtan oo kale ama qaybtan oo kale bal ka war xisaabta haday tahay hal fraction oo lagu daray fraction kale jajab kale oo lagu sii daray jajab kale oo hadana lagu sii daray jajab kale tusaalahan oo kale tan oo kale hadda waa 3 qaybood iyadoo 4 qayboodna waa arki doonaa ama ma ay ka war xisaabta sidan oo kale tan horgalayaasha ayaa imika laba ah intaan xisaabtiba aadan gelin waxaan ka bilaabanaa horgalayaashii oo laba ah kadibna maxaa la yiraahdaa qaybtana waa laba jajab kale oo maxaan ku radaa isku daray halka markaad marayso oo aad xisaabtan ka shaqeynayso waxaan oranaynaa marka koowaad waxay ka dhigan tahay qaybta tan oo lagu daray intana way iswadataan soo xisaabta haddii rabto inaad muujiso inta iswadata ama isle waxa lagu muujiyaa ama la geliyaa bracket ama qoys baa la geliyaa okay so inta tani way iswadataa oo waxay la micno tahay inta tan oo markaa lagu daray intan lagu daray okay oo intan lagu daray ayay ka dhigan tahay marka kadibna waxaan sameeynaa si sahlan waxaad u sameynaysaa horgalayaasha ayaad isku daraysaa meeshan horgalayaasha ka saaranay iminka horgalayaashu haday laba yihiin oo laba number la isku daray iyaga horta isku daraysa kadibna waxay noqonaysaa horgaligu wuxuu noqonayaa hal lagu daray 3 waa 4 laba la hoos dhigay 4 oo lagu daray 5 oo la hoos dhigay 4 so halka markay soo gaarto xisaabtu waxay gaartay marka meeshii caadiga ah ka shaqeyn jir horgalayaasha hal qayb ayaa iminka horgala wadata kadibna waa inaan horgalaha ka saarno horgalaha saynu uga saarnaa waxaanu leenahay oo kaliya 4 lagu dhuftay 4 waa 16 oo laba lagu daray waxa weeyaan waa 18 oo la hoos dhigay 4 kadibna lagu daray 5 oo la hoos dhigay 4 halka xisaabtu markay soo gaarto hooseeyaashu waa like fractions oo kuwan hadda arkaynay ama common denominators okay ama same denominators
hooseyaashu waa isku mid marka maadaama ay hooseyaashu isku mid yihiin hal mid un baynu kasoo qaadan jirnay kadibna sareeyaashana waynu isku dari jirnay 18 markaad ku darto waa 23 okay kadibna 23kii ayaan u sii qaybinana markaan u sii qaybino aan raahno 23 loo qaybiyay 4 waxaad u saari kartaa waa 5 waxay noqonaysaa 20 3 baa soo haray okay 3 markay soo hartana qaabkan u qoray waan kala wareejin jirnay oo waxaan u qoraynaa 5 horgala 3 sareeya iyo 4 hooseeya oo xisaabta haday qaabkan soo baxdo waa improper fraction waa terminology because erayada waxaan u sharaxan inaad ila fahanto xisaabta dhexdeeda improper fractionku waa marka uu xisaabtu uu sareeyo weyn yahay kama tagi kartid marka waa inuu yaraado sareeyo waa inuu yaraado marka waa isku sii qaybinana kadibna xisaabtu markay improper fraction tahay waxaad u qoraysaa mixed fraction baa u qoraysaa markay aad isku sii qaybiso oo san hore u soo sheegnay kan xagu tagaya kana booskan tagaya kana booskan tagaya kadibna qaabkaas oo kale ayaad u qoraysaa ama uga shaqeynaysaa watahay tusaalaha xiga hadaan fiirino tusaalahan waxaan leenahay kow xisaabtani maadaama ay horgalayaan leedahay waxa ugu horeeya aynu sameynayno waxa weeyaan inaan ka saarno horta horgalayaasha aynu ka saarno okay sidan uga saarnana waynu soo baranay kaliya kanaynu kan ku dhufanana oo kaa ku darana kana kan ku dhufo oo kaa ku dar kana kan ku dhufo oo kaa ku dar kadibna horgalayaasha oo dhan horta waa inaan iska nadiifino maxaan sameynaa marka waxaan leenahay xisaabtaas waxay la mid tahay 3 hal ku dhufo oo hal ku dar waa 4 oo la hoos dhigay 3 oo lagu daray plus ama calaamadii ku dartana waan soo qaadanana kadibna waxaan leenahay 3 oo lagu dhuftay 2 waa 6 oo lagu daray 2 waa 8 oo la hoos dhigay 3 oo lagu daray hadana 3 ku dhufo waa 9 2 ku dar iyana waxay soo baxaysaa 12 3 ku dar ay raahdo 12 kadibna waa oo la hoos dhigay 3 okay xisaabta halka marka ku soo baxdo waxay gaartay meesha ugu hooseysa hada xisaabtan waa same denominator ama like fractions oo ah hooseyaasha oo dhan waa isku mid maadaama ay hooseyaashu isku mid yihiin hal mid baad ka soo qaadanaysaa hooseyaasha oo dhan sareeyaasha oo dhan waa isku soo daraysaa maxaad oranaysaa 4 lagu daray 8 oo lagu daray 12 that means hooseyaasha oo dhan waan isku darnay hooseyaasha oo dhan mid baan ka soo qaadanay inta kadib waxaan leenahay xisaabtaas waxay la simay tahay hoose sareeyaasha oo dhan marka isku darto waa 24 oo la hoos dhigay 3 kadibna hadaad u sii qaybiso 24 waxay noqonaysaa marka 8 ay soo baxaysaa soo xisaabta marka ka shaqeyso si sahlan natiijada waxay soo baxaysaa marka 8 ay soo baxaysaa okay hadaynu fiirino tusaale kale oo xoogaa kan ka yara kan tusaalaha wuxuu leeyahay sida tan waxaan oranaynaa number tusaalaha saddexaad numberkan baynu ka shaqeynaa waxaan leenahay 2 oo la hoos dhigay 3 oo lagu daray 2 horgalaa 3 sareeya oo la hoos dhigay 5 oo lagu daray 1 horgalaa 1 sareeya oo la hoos dhigay 3 oo lagu daray 2 oo lagu sii daray 1 2 sareeya 5 hooseeya okay xisaabtan markaynu fiirino saad u jeedo way geerka kan tahay ama ka badan tahay markaynu soo aragnay xisaabaadkii oo aan soo argnay oo dhan wali waa ku dartii wali ka jarmayna gaarin plus bin hadda ku wada jirnaa okay laakiin xisaabta markaad fiiriso xisaabtan koo horgale ma leh dhib ma laha waan soo aragnay xisaaban horgale lahayn sida looga shaqeeyo tan horgale leedahay waa caadi tan horgale leedahay waa caadi oo mid kasta waan soo aragnay even tanna waynu soo aragnay oo tii hadda tusaalihii koowaad halkan aynu ka shaqeynanay oo mid baa dibadda ah kadibna horgalayaasha wax noqonaysa laba xisaabtu qaabka markay noqoto fractionka waxaan soo aragnay qaacidada koowaad oo markasta aynu ka doodayno waxa weeye inaad fiiriso hooseyaasha markaad fiiriso haddii isku ka mid yihiin way sahlan tahay mid un baad ka soo qaadan markaad ka saarto laakiin marka saad u jeedo waxa weeyaan hooseyaashu way kala duwan yihiin 4 weeye 2 isku mid ah iyo 2 isku mid ah xisaabta qaabka marka tahay siyaabo kala gidsan ayaa looga shaqeyn karaa koo hadda waxaan ku bilaabi karnaa inaan horgalayaasha ka shaqeeyaan ka saarno sidii caadiga ah waan sameyn karnaa sidoo kale waxa jira intaas oo hab xisaabta looga shaqeeyo
haddaad buugta akhriso aad habkan uga shaqeeya aad hab kale aad aragto waa caadi waxa weeyaan waxaa dhici karta xisaabta 2 hab 3 hab inay dhici karto oo looga shaqeeyo aynu marno mid iyo labo kow halkan sida ugu fudud waxaan sameeynaa marka koowaadba inaynu sameeyno xisaabta inta islaba inaynu isxijino oo si isku xijinana hooseeyaasha fiiri halkan hooseeya 3 iyo hooseeya 3 soo xisaabtan way isleedahay labada tan waa isku mid labada tan waa isku mid marka maxaan sameyn karnaa labada inaan soo qaadano tusaale waxaan oranaynaa hal basically laba la hoos dhigay 3 laba la hoos dhigay 3 oo lagu daray xisaabtan aynu soo qaadanayna marka ay isku mid ka yihiin waa maxay hal horgala hal sareeya iyo 3 hooseeya kadibna inta tan qoys baynu ku xiranaa marka waxaan leenahay labada qaybood baynu soo qaadanay kadibna waynu dhinac dhignay awalba way isku darsanayeen laakiin waynu isku keenay inta waxaan oranaa waxa lagu darayaa qaybtan kale oo waa maxay inta shanta ana isla raadso soo labada shanta ana waxaan leenahay soo qaado 2 laba horgala 3 sareeya 5 hooseeya oo lagu daray qaybtan soo qaado hal horgala 2 sareeya 3 hooseeya 5 hooseeya xisaabta markaynu fiirino kaliya hadda stepka koowaad aynu sameeyno waxa weeyaan labada xisaabood ee isla hooseeya 3 yihiin waan isku keenay waan isxijinay labadii xisaabood shantu hooseeyaha uu ahaydna waynu isxijinay kaliya waxaynu ka nimi labada tan ayaynu ka nimi dhexda taala laana labadu kulli way ku darsamaysaa kadibna labadan waxaan oranaynaa labadana dibadda kaga daranaa okay kulli waxaan kaga daranaa dibadda dambe okay inta kadib iminka waxaan sameeynaa marka tanna gaar baynu uga soo shaqeynaa tanna gaar baynu uga soo shaqeynaa waxaan leenahay labadan soo qaado bracketkana soo qaado ka horta horgalayaasha ka saar tan horgala ma leh sideeda ayaan u soo qoranaa kadibna taneen horgalayaasha ka soo saarana oo waa maxay waxaan leenahay 3 lagu dhuftay hal oo lagu daray hal waa 4 oo la hoos dhigay 3 okay oo lagu sii daray qaybtan uu tagaynaa 5 lagu dhuftay 2 waa 10 3 ku dar waa 13 oo la hoos dhigay 5 oo lagu daray tanna maxay oranaysaa 5 lagu dhuftay hal waa 5 oo lagu daray 2 waa 7 oo la hoos dhigay 5 inta markay marayso kadibna saad u jeedo wali horgalayaasha aynu ka saarnay laakiin waa laba xisaabood labada hadana mid walba gaar baynu uga soo shaqeynaa oo see uga shaqeynaa tan waxaan oranaynaa waxaad soo qaadanaysaa hooseeyaasha mid ka soo qaado waxaan leenahay hooseeyaasha mid ka soo qaado sareeyaashana isku dar okay sareeyaashana isku dar tanna waxaan leenahay hooseeyaasha mid ka soo qaado way isla egyihiin sareeyaashana waan isku soo daraynaa inta markaynu aynu marayno ayaan waxaan leenahay again hooseeyaashan isku soo dar sareeyaasha marka inta maxaa ka soo baxaya marka hooseha waa 3dii labada marka isku darto waa 6 oo lagu daray bracketka marka way ka baxaysaa tan hooseeyaasha 5 ka soo qaado sareeyaashan isku soo dar 13 markaad ku darto 7 waa 20 kadibna labadii marka u keen okay labadii imika bracketka way ka baxday labadii marka awalba la socoteen waxay noqonaysaa marka horgale inta kadib waxaan oranaynaa marka labadan horgalaha iska saar waynu oran karnaa inaan tan gaar uga shaqeyno kadibna aynu labada hadhow soo qaadanana aan ku soo tarsanana waynu sameyn karnaa labadii hab aynu mari jirnay hadda aan horgalaha iska tuurno waxa la 3 2 ku dhufo waa 6 ku dar waa 12 soo waxa la 12 oo la hoos dhigay 3 oo lagu daray 20 oo la hoos dhigay 5 halka markay marayso waxaan soo gaarnay markii u dambeysay soo markii ugu dambeysay maxaan sameyn jirnay hooseeyaasha markasta fractionka ama jajabka waxa ku xukumo waa hooseeyaashu haday isku mid yihiin mid baynu qaadan jirnay haday isku qaybsamaana ka weyn baynu qaadan jirnay sidan oo kale laakiin hadii ayna isku qaybsamin isku midna ahayn iyagana isku dhufananay kadibna waxaan iskugu
aynu iyaga isku dhufashadooda ama natiijadooda aynu hooseeyo u qaadan jirnay kadibna 15 ayaan imika haysanaa halka markay marayso waxaan sameyn jirnay 15 saddex u qayb oo ka ku dhufo oo lagu daray 15 hadana numberka u qayb oo ka ku dhufo wada kala jirto oo aan isla taaway ka fududahay iyana la maro oo markaan ku leeyahay waxaa jira hadad aragto book ama mail ama macallin kale oo si kale uga shaqeynaya inaad aragti diri lahaa meesha wax ku muuhayn waxa weeyaan halka markaad marayso waxaad mari kartaa dhowr habba waad mari karaysaa even hadda labadan isku dhuftay waxa la sameyn karaa hab kale oo ah inaad adraadiso dhinacna 5 ku dhufato dhinacna 3 ku dhufato oo asaas oo kale aad sameyso okay halka markaynu marnay aynu halka marayno waxaan leenahay marka 15 saddex u qayb oo 12 ku dhufan oo oran kartaa 15 oo 5 loo qaybiyo 3 ku dhufsan waa mari kartaa wadada kale ka fudud waxa weeyaan 12 inaad 5 ku dhufato 20 kana aad 3 ku dhufato iyana waad mari kartaa tusaale 12 hadad ku dhufato 5 waa 60 kida horanaysa plus oo lagu daray saddexda dhinacana waa cross multiplication la yiraahdo saddexda dhinacana waxaad ku dhufanaysaa 20 kaas iyana waa 60 okay kadibna 60 ku dar 60 markaad ku darto waxay soo baxaysaa 120 oo 120 oo loo qaybiyay 15 labada markaad isku sii qaybiso waxay soo baxaysaa 8 ay soo baxaysaa xisaabtaasi okay so markaad fiiriso marka xisaabtu haday badan tahay iyo hadii ay yar tahayba labadaba waad ka shaqeyn kartaa kaliya waxaad u baahan tahay inaad fahanto qaabka maxaa la yiraahdaa qaacida aad raacayso iyo sida aad u kala horeysiinayso oo kaliya waa tahay waxaan ku soo gabagabeynaa casharkan insha Allah waxaan ku dirayaa exercise-ka casharkan su'aalaad ka shaqeyn lahayd san hore u sheegnay waxaynu maraynaa buugga maxaa la yiraahdaa bogga koylaatanaad waa kana tusaalayaashan ka shaqeynay sad u jeedo tusaalayaashan waan ka shaqeynay buuggu markaad fiiriso hadda tusaalahan inagu hadda markaan ka shaqeynay waxaynu marnay 6 7 8 talaabo qaadnay buuggu laakiin hal talaabo ayuu qaaday hal talaabo markuu qaaday natiijadii ayuu hore ka siiyay marka tan iyo tan waynu ka shaqeynay iyo sidoo kale waxaan ka shaqeeyay number m ta ah okay adiga maxaan ka rabaa marka waxaad ka shaqeynaysaa ilaa numberka ilaa I baad ka shaqeynaysaa waa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ka xabaad ka shaqeynaysaa aad iyo aad ayaad maxaan ku radaa ugu practice garanaysaa oo u baranaysaa hadaad fiiriso answers-ka wuxuu kugu siinayaa buugga xagga hoose jawaabta hoose tusaale kale waxaan ka shaqeeyay waxaad fiirinaysaa iminka qaybtan oo kale aad ka shaqeynaysaa exercise-ka waa F26 okay numberkaas aad ku raadinaysaa F26 waxaad tagaysaa bogga 55 bay ka bilaamayaan answers-ku kadibna waxaad tagaysaa F26 baad tagaysaa okay F26 waa kuwan okay so A marka ka shaqeyso 6 bay soo baxaysaa B marka ka shaqeyso inay soo baxdo 1 horgala 2 sareeya 4 hooseeya iminka M oo kale ka shaqeynay 8 way inaga soo saarnay waatan M waxaan ka shaqeynay 8 baan soo saarnay marka natiijooyinka oo dhan uu ku siinaya laakiin kaliya wuxuu ku siinayaa natiijada u dambaysa leena xisaabta qofka marka u dirto waxa dhici karta ka shaqeyso oo natiijo khaldan ku marka natiijada waa inuu ku siiyo resultiga soo baxa resultiga marka halkan baad ka fi xisaab kasto aad ka shaqeyso buugga natiijadiisa halkan numberkan ba ku raadin xisaabta ka shaqeynaysa exercise ka shaqeynaysa numberkiisa raadinaysa hada exercise-ka ku xiga kan waa 27 natiijooyinkiisa waa kuwaas marka fadlan ilaa I inaad ka shaqeyso ayaa loo baahan yahay maxaan ku raadayay xisaabtaas okay waxaan jeclaan fahantay waa inoo casharka xiga maca salaam u qaybinana 5 oo ka ku dhufanana maxay noqonaysaa 15 5 u qaybi waa 3 hal ku dhufo waa 3dii oo lagu daray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي wanaagsan waa macallin Axmed Dirir iyo casharkii shanaad ee kooraska fractionka ee qaybaha xisaabaadka waxaad kala socotaa shabakada aflahcomputer.com iyo YouTube channelka Aflah Computer Academy casharkan maanta waxaan ku baran doonaa waxaan raahno understanding equivalent okay equivalent fraction waxa way isla eg xisaabtu markay isla eg tahay ama ay isku mid tahay wixii isku mid ah
ayaa la yiraahdaa and maxaan ku rahdaa ama same isku mid macnaha equivalent iyo same way kala yara duwan yihiin. Equivalent waxa weeyaan macnaheedu waa same result, natiijadu isku mid weeyaan. tusaale waxaan ku yiri inaan maanta bariis cuno iyo inaan baasto cuno waa isku kaymid. macnaheedu ma bariis iyo baasto waa isku mid ba maya, ee natiijada ka dhalanaysa waa isku mid. mid kasta waan ka dhargina gaajadana way ka baaysaa khalaas. Okay, tan waa saas oo kale. tusaale waxaan leenahay fractionka xisaabtan hadda fiiriso waxaan leenahay half, numberkan oo kale waan soo aragnay. Okay, waa half. numberkan half-ka wuxuu la mid yahay baan leenahay 2/4. Okay, 2/4 ama laba la hoos dhigay 4. see ula mid yahay. Okay, sidoo kale waxay la sii mid tahay tana 3 hadda tiraahdo 3/6 waa isku mid yana, waa same 3/6 hadda tiraahdo tana waxay la mid tahay aan oranaa 4 la hoos dhigay 8 waxay la sii mid tahay baan leenahay 6 la hoos dhigay 2. macnaha markaad fiiriso fractionkan ka hadlano xisaabaadkaas oo dhan waa isku mid, waa same meaning. laakiin sideeban intaynan sharxaada u gelin tusaale xisaabtu waxaad ku garanaysaa in isku mid tahay. tusaale waxay ku soconaysaa ama isticmaalaysaa same ratio wax leedahay ma common factor oo ah hadda number kasta hooseeyuhu sareeyaha 2 jeer buu ka weyn yahay. hadda tuna 2 hal 2 jeer bay ka weynta, kana 2 jeer bay ka weynta, tan hooseeyuhu sareeyaha 2 jeer bay ka weynta, tana mid walba way ku soo jibaarmaysaa 2 jeer ayay ka weynta. good, taas waa one way. dhinaca kale aan sawir isticmaalo saad u fahanto. tusaale halka waxaan isticmaalnay waa goob aan isticmaalnay. waxaan idhahay goobada tan ka soo qaad waa dayixii oo kale. kadibna dayax madoobaad baa dhacay. dayixii kala bar ka mid ah labayn u qaybinay. kadibna half ka mid ah dayixii ayaa madoobaaday. Okay, half ka mid ah ama kala bar ka mid ah ayaa madoobaaday. saad u jeedo iminka saynu casharada ku soo sharaxnay labadan maxay u taagan tahay waa labada qaybood ee dayixu ka kooban yahay. halkana waa qayb ka mid ah, half ka mid ah ayaa madoobaaday. Okay, macnaha waa labadii meelood hal meel. dayixii labadii meelood markii loo qaybiyo hal meelood baa hal meel baa madoobaatay. Okay, tan aan fiirino iminka waxaan leenahay dayixii imisaan u qaybinana hooseeyaha markasta fiiri. waxaan u qaybinana dayixii 4 meelood. waxaan leenahay dayixii 4 meelood baan horta u qaybinay. sareeyaha marka fiiri imisaa madoobaatay 2 meelood baa madoobaatay. kadibna 2 meelood baynu madoobeynana halkan. Okay, 2 meelood. 2 meelood markaa madoobaatay. Okay, sawirka hore iyo sawirka isku fiiri marka. weli dayixii maxaa madow, half baa madow. soo jeedo that's why xisaabtan ay la mid tahay xisaabtan ay la mid tahay. dayixii waxaan u qaybinay maxay in 4 been u qaybinay. kadibna 2 meelood baa madow. laakiin weli dayixii hadaad fiiriso si kanoo kale half baa madow. Okay, tan aan fiirino 3 la hoos dhigay 6. waxaan leenahay dayixii mar kale sawir. mar kale ayaan dayix sawirana. kadibna waxaan u qaybinanaa dayixii iminka waxaan u qaybinanaa basically 6 qaybood baan u qaybinanaa. 1 2 3 4 5 6 waa 6 qaybood. kadibna imisaa madow 3 meelood baa madow. kadibna 3 meelood baynu madoobeynanaa goobadeena. Okay, 3 meelood ayaa dayixii madoobaatay. Okay, iminka sawirka hore u fiiri dayixii weli imisaa madow, weli half baa madow, kala bar baa madow. so markaas waxaan leenahay marka half-kani wuxuu la mid yahay sidoo kale 3 oo la hoos dhigay 6. 4 ka waran waxaan leenahay iminka dayixii imisan u qaybinanaa hooseeyaasha fiiri. iminka 8 qaybood baynu u qaybinanaa dayixii. Okay, 8 qaybood. 8 qaybood markaan u qaybino imisaa marka madoobaatay 4 baa madoobaatay. kadibna 4 baynu madoobeynanaa goobadeena. so 4 markay meelood 8 meelood markii loo qaybiyo dayixii oo ay 4 meelood madoobaatay. haddana weli sawirkii fiiri imisaa madow, dayixii weli half baa madow. tan waa sidoo kale dayixun baad 12 meelood u qaybinaysaa oo 6 madoobeynaysaa weli half baa madow.
that's why aan ku leeyahay xisaabtan waxay la mid tahay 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 xisaabtan waa equivalent baa leedahay waa isku mid weeyaan okay dayaxa hadaad laba jeer u qaybiso oo qayb madoobayso iyo hadaad u qaybiso afar meelood oo laba qaybood ay madoobaatay ama dayaxi markii ay 6 meelood loo qaybiyay oo 3 meelood madoobaatay ama dayaxi markii 8 meelood loo qaybiyay oo 4 meelood ay madoobaatay kulli waa isku mid waxay ku siinaysaa same result laakiin waxaan fiirinaa marka finding marka see loo raadiyaa basically see loo soo saaraa nambaradan ama loo aad u raadin kartaa find equivalency okay equivalency fractions equivalent fractions markaynu raadinayna waxaan isticmaalnaa laba method ama laba hab baynu isticmaalnaa mid la yiraahdo method 1 okay iyo method 2 method macnaha waa hab ama qaab hadaad fiiriso buugga labada method waxa lagu sharaxay buugga 13 hadaad fiiriso find equivalent fractions waxa jira laba hab baa jira method 1 waxa weeyaan multiply both the numerator and the denominator the same number inaad ku dhufato ka sare hooseeyaha numeratorka iyo denominatorka hooseeyaha ayaad hal number ku wada dhufanaysaa waa markaad raadinayso numberka tusaalahaan oo kale imika halka waxaan haysanaa 1/2 baan haysanaa halfka markaad kor u soconayso oo aad raadinayso tusaalahaan oo kale numberkan oo kale ama kan oo kale ama number ka weyn waad ku dhufanaysaa hal number ayaad labada dhinac ku dhufanaysaa markay tahay method 2 waxa weeye waad u qaybinaysaa denominatorka ama hal number ayaad u wada qaybinaysaa okay practicalka aan fiirino halka waxa weeye waxaad raadinaysaa number labada dhinacba lagu dhufto ama maxaan ku raadayay aad ku dhufanaysaa hadaad bilmeter kale labada dhinacba aad ku dhufano labada dhinacba hadaan ku dhufano waxa tiraahdaa faahfaahino waxa tiraahdaa labada dhinacba waxaad ku dhufataa labo okay labada dhinac waxaad ku dhufataa labo maxay soo baxaysaa waxay soo baxaysaa 2 over 4 waa tii halkan oo kale so halkan maxaad ka ogaatay marka numberkan waa isku mid see ku keentay waxaad ku keentay labada dhinacba hal number baad ku wada dhufatay hadaad dib u celinayso maxaa sameynaysaa labada dhinacba waxaad u qaybinaysaa laba ayaad u qaybinaysaa hadaad dhinacan aad u qaybiso labo dhinacana aad u qaybiso iminka laba waa methodka labaad weeyaan waxay dib ugu noqonaysaa 1/2 bay dib ugu noqonaysaa okay tusaale waxa tiri 2 ama half ayaad waxaad ku dhufatay labada dhinacba 3 ku dhufadhe waxaad tiri 1 lagu dhuftay 3 dhinacana waa lagu dhuftay macnaha numberka hoos ku dhufatay ayaad kor ku dhufanaysaa kadib waxay soo baxaysaa 6 la hoos dhigay saddex loo dhigay 6 waa numberka halkan oo kale okay so numberkan marka numberkan wuu la mid yahay hadaad tiraahdo labo dhinac kasta hadaan 6 ku dhufano 4 ku dhufo 3 ku dhufo macnaha xisaabta marka hal number aad labada sareeyaha iyo hooseeyaha ku dhufto wixii ku soo baxa iyo numberka waa isku mid marka waa equivalent marka way isku dhigmaan weeyaan just waa isku mid maaha waa isku dhigmaan weeyaan erga ugu saxsan af Soomaaliya ka san filaya okay hada waxa tiri hal lagu dhuftay 6 hoostana iyana 6 ku dhufo so labada marka aad ku dhufato kor waa 6 hoosna waa 12 waa numberkii halkan basically inoo yaale so saad u jeedo dib hadaad u celinayso ka waran oo aad hoos u soconayso kor marka u socono tanoo kale kor waa u sii socon kartaa iminka ka waran hadaan idhaahno midda tan waxaad ku dhufataa laba mid kasta ku dhufo kan laba ku dhufo kana laba ku dhufo kor bay u sii soconaysaa waxay noqonaysaa 6 haye lufta 12 so simple hadana waxaad tiraahdaa mid kasta waxaad ku sii dhufataa laba ku sii dhufo kadib waxay noqonaysaa iminka kor waa 12 hoosna waa 24 okay the more marka aad ku dhufato numberka ku soo baxa waa equivalent marka way isku dhigmaan okay dib hadaad u celinaysana oo hoos aad u celinaysana waad u qaybinaysaa numberkii labada dhinac ayaad hal number wada qaybinaysaa kadibna hoos ay u laabanaysaa waxaan jeclahay inaad la fahamtay equivalent fractions oo ah isbarbardhigga
ama isla egta isku intay labada xisaabood marka oranno xisaabtaasi u dhigantaa ama tiradaas ayay u dhigantaa. Okay, aan kulana casharkan ku xiga. Maca salaama. waa tahay qaybta fractionka isku dhufashadeeda multiplicationka waxay ku xiran tahay qaabka aad course-ka hore ku soo baranay basic markaan ka hadlanay multiplicationka. marka haddaad xifdisan tahay nambarada ilaa 1 ilaa 9 sida la iskugu dhufto dhan haddaad xifdisan tahay tanna way ku sahlanaanaysaa. waxay noqonaysaa casharada hore usoo dhigato kale kaliya qaabka looga shaqeeyo inaad fahanto baa muhiima. waa tahay haddaan soo qaato aan raahno tusaalaha ugu horeeya hal la hoos dhigay 4 oo lagu dhuftay 2 oo la hoos dhigay 3. numberkan oo kale markaad ka shaqeynayso waxa weeyaan runtii aad bay u sahlan tahay. kaliya hal qodob oo kaliya aad sameynayso oo muxuu yahay waxaad oranaysaa maadaama xisaabtu ay ku dhufatahay sareeyaashana waa isku dhufanaysaa hooseeyaashana waa isku dhufanaysaa. haddaan tusaale sii fududeyno waa adoo yiri oo kale hal oo lagu dhuftay 2 oo loo wada qaybiyay 4 oo lagu dhuftay 3. okay, qaabkan inaad u qorto macnaha qaabkan ay u qoran tahay laakiin qaabkan oo kale aad uga shaqeynaysaa. haddaan sii fududeyno macnaha halkan labada sareeyana way isku dhacayaan labada hooseeyana way isku dhacayaan oo isku dhufanaysaa bimacnaa kadibna labada sareey marka isku dhufato waa 2 labada hooseey marka isku dhufatana waa 12. halka markay marayso waxaan sameynaynaa wax leeyahay simplifying oo waxaad fiirinaysaa number korna u qaybsama xagga hoosena u qaybsama waad si fududeyn kartaa oo waxaad oran kartaa okay labo xagga sarena way u qaybsantaa xagga hoosena way u qaybsantaa. okay, so laba u qaybi waa 2 waa 1 12 u qaybina waa 6. qaabkaana waa u si fududeyn kartaa. waa tahay haddaan fiirino tusaalaha kale waxaa la tiri tusaale ka soo qaad 2 oo la hoos dhigay 3 oo lagu dhuftay 4 oo la hoos dhigay 5 oo kale. okay, numberkan oo kale markaad ka shaqeynayso waa sidoo kale hooseeyaashana isku dhufo koreeyaashana isku dhufo. so labada kore markaad isku dhufato 4 ku dhufo 2 ku dhufo waa 8 hooseeyaashana waa 15 markaad isku dhufato. aad iyo aad ay u sahlantaa. ka soo qaad numberkan oo kale haysataa ka waran hooseeyaasha iyo koreeyaasha haday badan yihiin ka soo qaad waxa haystaa 1 oo la hoos dhigay 2 oo lagu dhuftay 4 oo la hoos dhigay 3 oo lagu dhuftay 3 oo la hoos dhigay 5 oo kale. numberku ama ha noqdo 2 qaybood ama 3 qaybood ama 4 qaybood wuxuu doonaba ha noqdo kaliya waxaad sameynaysaa kulli waa isku dhufanaysaa sareeyaasho dhanna way isku dhacayaan hooseeyaasho dhanna waa isku dhacayaan ama waad isku dhufanaysaa. sareeyaasho dhan marka isku dhufato waxa ku soo waa 12. okay, hal 4 ku dhufo waa 4 3 ku dhufo waa 12. kana waxa weeyaan waxay soo baxaysaa 2 ku dhufo 3 waa 6 5 ku dhufana waxa weeyaan waa 30. so 12 oo la hoos dhigay 30 ay noqonaysaa ama 30kii meeloodba 12. simplification waxa la yiraahdo kusuma factoring waa si yaraynaysa waxaad raadinaysaa number labada dhinacba markii loo qaybiyo muxuu noqonayaa. so numberka labada dhinac haddaan si qaybin 6 oo kale ka waran labada haddaan 6 u qaybiso waa 2 dhinacana haddaad 6 u qaybiso waxa weeyaan waa 5. so waxaad oran kartaa waxaad u si fududeyn kartaa 2 oo la hoos dhigay 5 inaad ka sii dhigto. qaabkaas waa qaabka aad uga shaqeynayso fractionka. waxaan jeclahay ama filaya inaad aad ula yaabtay fudaydkeeda. okay, aan fiirino midatan waxaan leenahay iyadoo horgale marka aan fiirino waxaan leenahay 5 oo la hoos dhigay 6 oo lagu dhuftay 4 horgalaa 1 oo loo qaybiyay ama la hoos dhigay 2.
okay numberkan ama tirada tan ama xisaabtan baynu ka shaqeynana xisaabta marka horta intayna calaamada u gelin oo ku dhufo ama u qaybi noocay tahay intaynan u gelin waa inaan horgalayaasha ka saarno soo horgalayaasha marka maxaan sameyn jirnay waa sidayna caadiga ahayd numberkan bad kan ku dhufanaysa oo ka ku daraysa dhinacana kan bad kan ku dhufan oo ka ku daraysa aad bay u sahlan tahay afar marka 6 la hal ku dhufo waa 6dii 5 ku dar waa 11 oo la hoos dhigay 6 okay oo lagu dhuftay 2 4 ku dhufo waa 8 hal ku dar waa 9 oo la hoos dhigay 2 kadibna maxaad sameynaysaa simply mid waa jirto waa la sameeyo oo ah simplifying in la iyagoo bartaa maras ilaana hadad fiiriso numberkan oo kale halka markuu marayay ayaynu simplify sameeyay simplify waa fududayn sidoo kale waxaad sameyn kartaa xisaabteedu halkaaba maraysa bartan iyadoo maraysa ayaa simplify la sameeyaa oo ah waxaad raadinaysaa numberka dhinaca u qaybsama kan u qaybsama numberka xaggan u qaybsama kan u qaybsama saas oo kale waad sameyn kartaa ama wadadeeni aynu iska marnay iminka waxaad oranaysaa marka sareeyaasha isku dhufo hooseeyaasha isku dhufo sareeyaasha marka isku dhufato waa 99 kooyton lagu dhuftay 9 hoosna waa 12 okay 12 marka halka aad marayso simplify bay u baahan tahay inaad caadi iskugu qaybinana waan helnaa inaan sii fududaynana basically waynu helnaa maxaan sameyn karnaa marka waxaan raadinaynaa number korna u qaybsama hoosna u qaybsama waad raadin kartaa ama sideen caadiga ahay inta halka geyso waad isku qaybin kartaa waad oran kartaa 12 99 u qaybi qaabkana laakiin ama sii fududayn intaan isku qaybin waxa la oranaysaa xagga sare haddana 3 u qaybino hoosna aynu 3 u qaybino xisaabta maxaa soo haraya xisaabta haddana xagga sare 3 u qaybino hoosna aynu 3 u qaybino xisaabta waxa soo ay noqonaysaa xagga sare waa 33 ayaa soo haraysa hoosna 4 ayaa soo haraysa kadib waxaad sameynaysaa 33dii u qaybi 4 marka okay 33dii maxay 4 u qaybi maxaad u saari kartaa 8 oo noqonaysa 32 haraagu muxuu noqonayaa 1 okay xisaabta marka say u qoraynaa waxaan u qoraynaa way kala wareegaysaa just waxay noqonaysaa 8 horgala 1 sareeya iyo 4 hooseeya xisaabta qaabkaas ay soo baxaysaa watahay number kale hadaynu ku soo gabagabayno 3 horgala 2 sareeya la hoos dhigay 3 4 horgala hadana 1 over 5 okay numberkan hadaynu ka shaqeyno aynu horgalayaasha ka saarno marka hore 3 ku dhufo waa 9 lagu daray 2 waa 11 oo la hoos dhigay 3 oo lagu dhuftay 5 ku dhufo 4 waa 20 hal ku dar 21 oo la hoos dhigay 5 halka markay marayso waxaad oranaysaa okay sareeyaashana isku dhufo hooseeyaashana isku dhufo hooseeyaasha marka isku dhufato way sahlan tahay waa 15 okay horgalaya sareeyo wuxuu noqonayaa 11 lagu dhuftay 20 waa 231 and then 231 simplify baan hadana ku sameyn karnaa halka markay marayso waan isku qaybin karnaa sidii caadiga ah inta tiraado 15 u qaybi 30 iyo qaabkana waa sameyn kartaa oo halka iyadoo maraysa inaad u qaybinti bilowdo sidoo kale laakiin aan siiba fududayno haddaan idhaahno iminka dhinac walba aan 3 u qaybino maxay noqonaysaa okay dhinac walba haddaad 3 u qaybiso xagga sare waxay noqonaysaa 7 okay hoosna waxay noqonaysaa 5 okay 5 watahay halka markay marayso din waad sii sameyn kartaa marka inaad tiraahdo 7 u qaybi 5 u qaybi okay maxaad u saari karaysaa haddaad tiraahdo 1 u saar waa 5 kala jar waa 2 tan soo deji kadibna 5 u saar waa 25 kadibna haraagu wuxuu noqonayaa 2 okay kadibna waxaad u qoraysaa waad isweydaarinaysaa maxay noqonaysaa 15 ka horgale noqonaya labada kor bay tagaysaa iyo 5 hooseeya xisaabtaasina qaabkaas ama numberkaas ayay soo baxaysaa
tahay markaynu kala jarano subtracting fractions waa kala jarka jajabka markaynu jajabka aynu kala jarayno waxa weeyaan fadlan haddii luqadda Englishka kugu adag tahay waa muhiim inaan erayadan luqadda Englishka inaan barano leanna waxa weeyaan af Soomaali hadda u wada turjino buugaagta af Soomaali kuma wada qorna waad koraysaa xitaa haddana arday jaamacad ahayn arday jaamacad baad noqonaysaa waxay ku soo marayaan iyagoo English ku qoran buugaagta library-ga tagaysaa internet-ka galaysaa wixii English bay ku wada qorayeen haddii la yiraahdo erayadan aan af Soomaali bes ku sheegno aan qorin aadan baranin waxa weeyaan hadhow waad kugu adkaanaysaa marka inaad wixii fahantaba that's why marka af Soomaali waa ku turjumanaa erayadii Englishna inaan ku barano aad bay runtii muhiim u tahay waa tahay subtraction ku meeshii plus tahayd ama ku dar tahayd un baa ka jira ama qaabkii kale isku mid ayaynu maraynaa tusaale haddii hooseyaashu isku mid yihiin mid baynu qaadananaa hadday kala duwan yihiin laakiin isku qaybsamaan ka weyn baynu qaadananaa ama waynu isleekaysiinanaa haddii ay kala duwan yihiin waynu isku dhufananaa saddexdii tallaabo waynu maraynaa waa tahay tusaalahan oo kale markaad fiiriso waxaad samaynaysaa numberkan haddaad fiiriso ama tirada tan hooseyaashu isku mid maadaama isku mid yihiin waxaan oranaa mid un baan ka soo qaadanana okay so markaad mid ka soo qaadano waxa noqonaysa marka 6 ayaan hooseeya u qaadanana sareyaashan way kala go'ayaan oo waxay noqonaysaa 1 soo xisaabta jawaabteed waa intaas tan haddaynu fiirino waa sidoo kale 8 ayaan soo qaadanana maadaama maxaa la yiraahdaa ay hooseyaasha isku mid yihiin sareyaashan way kala go'ayaan oo waxay noqonaysaa 3 numberkan haddaynu fiirino hooseyaashu way kala duwan yihiin laakiin way isku qaybsamaan maadaama isku qaybsamaan waxaan samayn karnaa sidii caadiga ah laba siba inaynu isla ekaysiino iyo inaynu ka weyn qaadano oo wadadii marno intaan ka weyn qaadano aynu u qaybino 10 kadibna ka ku dhufano haddana 15 u qaybino oo ka ku dhufano okay malaha waxa fudud qaabkan wadadan ba aynu marno waxaan sameeynaa dhinacana 2 ku dhufo dhinacana 2 ku dhufo okay kadibna waxay noqonaysaa 9 oo loos dhigay 10 oo laga jaray dhinaca marka waxay noqonaysaa 6 markaad 2 3 ku dhufato xagga hoosena waxay noqonaysaa iyana 10 ay noqonaysaa okay because muhiimadan waxa weeyaan inaan dhinaca kan aynu 10 ka dhigno say 10 inoogu noqdaan oo marba numberka yarba waxa raadinaysaa markii numberka lagu dhufto kan ku keenay say hooseyaashu ay isku mid u noqdaan mar dalka gaartay marka hooseyaashii waxaad ka soo qaadanaysaa hal xabo ee ah 10 sareeyaashana waad kala jaraysaa so sareeyaashu markay kala go'aan iyana waxay noqonaysaa xisaabtaasna marka waxay soo baxaysaa basically 3 oo la hoos dhigay 10 macnaha labadan mid baad ka soo qaadan sareeyaashan way kala go'ayaan tanna waa sidoo kale marka iminka kuwan waa ku diyaar bay ahaayeen oo hooseyaasha isku mid aha marka mid baynu soo qaadanay sareeyaashana waynu kala jarnay tanna sidoo kale hooseyaasha mid ka soo qaadanay sareeyaashana waynu kala jarnay waba intaaba halkan markay marayso marka numberka haddaynu fiirino ugu dambeeya waxaan leenahay horgalayaasha ayaynu isna ka saarana marka hore waxaan leedahay 3 2 ku dhuf waa 6 ku dar 2 ku dar waa 8 okay so 8 la hoos dhigay 3 oo laga jaray 6 lagu dhuftay 6 lagu dhuftay 1 oo lagu daray basically 5 iyana waa 11 oo la hoos dhigay 6 halka markay ku marayso ay ku gaarto then waxaad sameynaysaa imika hooseyaashu way kala weyn yihiin okay wadadii tan waad mari kartaa aad uga shaqeysay iyo wadadii kale imika aan wadadii kale marno saad labada wadaba aynu u fahanno maxaan sameeynaa hadda waxaan sameyn karnaa wadadii hadda marnay ee fududada waxa weeyaan inaan dhinacan 2 ku dhufano dhinacana 2 ku qaybtan 2 ku dhufanana si qaybtan inoo la ekaato 6 iyo 6 inoo soo baxdo waad sameyn karaysaa markay 6 ku dhaqatana de halkan bay ku tagaysaa kadibna waad horad ka shaqeynaysaa laakiin wadadii dheereed haddaan maro waxaan leenahay basically 6 qaadanaya hooseeya because labada number kana weyn laakiin way isku qaybsamaan kadibna 6 baan kan u qaybinanaa waa maxay waa 2 okay 2 8 ku dhufo waa 16 okay 6 qaybi oo ku dhufo 11 waa 11 kadibna waxaad sameynaysaa kala jar labada sare 16 laga jaray 11 waa 5 oo la hoos dhigay 6 ayay noqonaysaa marka okay so jeeda aad iyo aad
ayay u fududahay. qaabka kale hadaad marto maxaad sameyn kartaa waxay ku ahay sida tan 8 over 3 minus 11 over 6 kadibna waxaad sameyn kartaa dhinacan laba ku dhufo soo kor waxay noqonaysaa 16 hoosna waxay noqonaysaa 6 laga jaray 11 over 6 kadibna 6 soo qaado labada seerna kala jar waa isku mid weeyaan wadadii aan martaba isku hal natiijo ayaa ku soo baxaysa waa tahay haddii fiirino tusaale kale tusaalahan ku soo gabagabeeyay waxaan oranayaa tusaalahan wuxuu leeyahay 5 3 oo la hoos 5 horgalaa 3 oo la hoos dhigay 10 oo laga jaray 2 4 oo la hoos dhigay 5 numberkan markaynu ka shaqeynano isna aad buu sahlan yahay kow horta horgalayaashan ka saarana waxa oranaysaa 10 ku dhufo 5 waa 50 3 ku dar waa 53 oo la hoos dhigay 10 kadibna minus 1 soo qaadanana tan sidoo kale 5 2 ku dhufo 5 2 dhufto 10 4 ku dar waa 14 oo la hoos dhigay 5 weeyaan halka markay marayso dhinacan waa isleekaysiin karnaa dhinac kasta 2 ku dhufo oran karnaa wadadii fududay wadada kale aan marno waxa oranaysaa okay waxaad soo qaadanaysaa 10ka okay 10 soo qaado 10 u qaybi oo ka ku dhufo waa 53 okay 10 u qaybi waa hal 53 ku dhufo 53 kadibna halkan waxay noqonaysaa 10 5 u qaybi waa 2 weeyaan 2 14 ku dhufana waxa weeyaan waa 28 kadibna ugu dambeyntii 53 markaad ka jarto 28 waa 25 oo la hoos dhigay basically 10 oo isku sii qaybin kartaa oo waxaad oran kartaa 25 oo 10 loo qaybiyay laba hadaad u saarto waa 20 shantan ay haraan noqoto kadibna waxay noqonaysaa basically hal laba horgalaa 5 sareeya 10 la hoos dhigay qaybtaas ay basically iyana soo baxaysa waxaan jeclahay marka inaad ila fahantay qaybta ka jarta aad bay ugu dhowdahay qaybtii ku darta aan gudban casharkayga